maanta waxaan joognaa 28-ka bisha November, caawa joognaa 1 December. Waxaa qorshuhu ahaa in aqalka sare la doorto. Suuragal ma tahay in ay xubnihii aqalka sare la doorto? Wax kasta oo gaabi soo yimi xagga xukuumadda ka iman, waxay ka yimaadeen maamuladii qaar oo aan soo diran intii loogu talagalay. Waxaa kale oo jira waad garanaysaa hanaan doorasho iyo culayskiisa iyo waajibku leeyahay. Dowladdu waxay ku dadaalaysay mar kasta inta jeer waraaqa la diray, waad xasuusataa, ee istaydyada loo diray inta jeer istayd aan warqad loo dirin ma jiro inuu waqtigiisii kusoo buuxiyo. Waxaa kaloo jiray dhismihii xukuumadda isaga laftiisu oo soo dhexgalay, dhismihii dhaarintii, shaqala wareegistii, intaasoo caqabadoodu jiray, magacaabistii ra-iisul wasaaraha, intuba heshiiska way ka dambeeyeen. Haddana iyada waxaasoo dhimi jiraan waxay isku dalaysay xukuumadda federaalka Soomaaliya inay shaqadii u qabato sidii loogu talagalay. Gudiyadiina hadda wayna xiraysan yihiin, wayna diyaarsan yihiin, waxayna u diyaarsan yihiin inay shaqadii qabsadaan. Cabdullaahi, maxaa hortaagan hirgelinta hannaanka doorashooyinka dalka? Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad, waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhallinyaradii abriyada ahayd ee sida naxariis darrada loo dilay. Runtii waa nasiib darro, waxayna tusinaysaa mas-uuliyad darrada dowladnimo weli Soomaaliya ka jirta. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, doorashada waxay u qabsami la'dahay, way iska caddahay, waxay u qabsami la'dahay midowga murashaxiintu waxay rabaan inay dhacdo doorasho xor ah, xalaal ah, hufan, loona siman yahay. Dowladduna waxay rabtaa inay dhacdo doorasho iyadu ay tolatay, aan hufnayn, xalaal ahayn, iyadu ay siday rabto u diyaarsatay. Waxaa la isku hayaana waxay tahay waddankan xaalad adagu ku jiraa, waana waddan runtii aad iyo aad u nugul, dadkiisaa nugul, amnigiisaa nugul, hay-adihiisa dowladeed baa nugul. Waxay u baahan tahay marka go'aamada marka la qaadanayo mas-uuliyad bay u baahan tahay. Mas-uuliyadda uma baahna in dadka la jahawareeriyo. Waxaa ku tusinaysa in dowladdu ay ra'yi caamka jahawareerinayso, doorashana ayna diyaar u ahayn. Murashixiintu waxay soo saareen go'aamo siyaasadeed, dowladduna waxay ra'yi caamka iibisay in laba qodob oo runtii khatar ah. Qodob waxaa weeye way qabiilaysay doodii qaran ee ahayd in dastuurka iyo sharciga iyo doorashada la aado. Odayaalkaaba qabiilaha intay shirisay bay qabaa'il ka hadashay si iyadoo qabaa'il la hadlaysa. Waxay tusinaysaa dowladdu inayna si dowlad iyo mas-uuliyad u dhaqmayn. Waa qodob. Qodobka labaad, dowladdu waxay u dhaqantay si urur diimeed oo seflebood ah. Guddoomihii gobolka oo mas-uul qaran ah ayaa aayada qur'aana intuu soo deliishaday ayuu siyaasiyiin ku tilmaamay munaafiqnimo. Arrintaasna waxay tusinaysaa waddan nugul oo dagaal sokeeye ka soo baxaya oo u baahan in loo turo in khitaabka noocaasi siyaasiga ah bulshada lala wadaago. Waxay tusinaysaa mas-uuliyad darrada. Marka waxaan qabaa in dowladdu mas-uuliyaddeeda ha ku soo dhawaato. Waxaa tiri dowladdu iyada caqabad ku ah hannaanka doorashada dalka. Wasiirku siduu sheegay, guddiyadii way magacaabeen dowladdu, way xareysay guddiyadii, waxaa socda tababaridii iyo howlihii guddiyadaasi loogu diyaarinayay inay nidaamkii doorashada hirgeliyaan. Madashii musharaxiinta halkaasi soo istaageen waxay yidhaahdeen guddiyadii doorashada hala kala diro. Ma dowladda ee dalhoo markaa joojisay doorashadii ogoleyn mise xubnihii mucaaradka? Horta dowladdu waxay aada khatar ugu tahay jahawareerinta iyo luminta ra'yiga caamka. Waddankan oon doorasho ka dhici karin one person one vote ayay muddo dheer shacabka ku jahawareerinaysay, way kasoo tagtay. Haddana mar labaad bay dadka jahawareerinaysaa. Waxay ku jahawareerinaysaa guddiyada doorashada ayaa waxay ka dhigtay dad sharciga doorashadu una u ogolaanayna inay xubno ka noqdaan. Oon ula jeedo dastuurkeenu waa cad yahay, heerka doorashaduna uu cad yahay. Qof rayidka ka mid ah shaqaalaha rayidka ciidamada qaranka kama qayb noqon karo guddi doorasho. Markaan doorasho ka hadlayno walaal, waa inaan isla fahnaa, waa labada qof ee tartamaysa waa inay u siman yihiin, ku kalsoon yihiin, raalli isaga yihiin, niyadna ku qabaan inay ku tartamaan. Eedaasaan usoo laabanaynaa wasiirkaana weydiin doonaa. Cabdullaahi Sheekh Xasan, soo dhow isla su-aashaas. Waa mahadsan tahay. Waxaan la qabaa saaxiibaday tacsidii alla naxariisto wiilashii labaanta bulshada ahaa xalal ugu laayay magaalada Muqdisho.
qoysaskoodana sabar iyo Allah ka siiyo. Inta kadib waxaan rabaa horta marka hore argumentiga dooda qofba waxay tahay in lagu sheego marka hore. Ergan la leeyahay murashaxiin horta dadka lagu wareeriya maaha. Murashax waxaa noqon kara qofka shahaadada doorashada soo qaata. Horta aan magaca caynkaas ee jahawareerka dadka loo sheegayo waxaa ka saarna meesha. وكذا يا دكتور ضد ضد نك نك وأنا برتها سيد الله الله أمس كل كذا سب تنكلي نمن كذا صدنا ياش مدحوينا ياش هو وأنا مرة بقني مدحوينا على نقطان مرشح حل إرادة نكو مركو أرتو وحكاو رئيس إم برلمان صاردسو برلمان كاس قدون دورتو قدون كاس مركو دورتو قد دورش ما قعب قد جاس دورش ده برعس ما كذب شروطها قد جاس سوسة ما إدا أنت كقد بت سوشة بتطلع عجها الرسيد كساق عادت ay horta murashax leeyahay nimanka ka tirsan jasiir ku jawaan niman danayaal ah xaq bay u leeyahay qaanunka siyaasadda wax danayaal ah kuma jiro waxa rabaa ninkaan adee ama usugu hal la dhageysto hay waa wada kartaa gudaha ma yahay waa ma wadan kara cil horta u sheeg meesha ku leeyahay hay dhameeyso ma yahay xoga yar inaad barta fiican waa way ay waa waqti salsin badan danayaash siyaasadda nimanka soo niman danaynaya inay madaxweynaha waddanka ka noqdaan xaq binu qof kasto muwaadin oo Soomaali ah xaq buu leeyahay inuu madaxweyna waddanka noqdo haye ama wadamo taarto murashax xaga noodig cid murashax ma jirtay lama gaarin haye waxa soo haray kumandikeega soo saaray oo all horta shirka jasiir rag isku yimiday waxay ahaayeen rag Nairobi isku tagay iska caadi Nairobi intay isku aruursadeen message Kenyaana wada waxaana ka muuqatay communication wax ka bilaabeen xuduuda Soomaaliya Kenya leedahay u kaadad waxa communication oo soo laabalahay ma yahay damaya arinta waxaan rabaa ayagii baan rabaa inaan ku baro niman Kenya intay isku tago isku aruursaday cidda la soo balantay doodooda ka bilaabay ciidamadeena qaranka xuduuda waddankeena laga soo qaado waa meel dagaal ka socdo anaga dowlad kale isku haysan kumarkayga horta ka saa saldhiga halka dooda inaad garaac qaba gudoomiye oksina ninka lama doodi karo ninka waa in la bara qaabka loo doodo markaa fadlan ama bixi ama doorkiisa si waxa had waqtiga markuu ku yimid hayo jawaab laakiin hadalka ana leh waa maasanta u sheeg markaa please abdullah wax ku seenena okaad warag markaan ka baxo ninkaan wuxuu sheegay sheega adiga dooda naga musuca karto dooda abdullah dooda musuca karto abdullah waxa muuqata dooda inaad iska deynaa way dooda inaad daad warrinkan xilmuu laha haddana uu helaya ha ku jawaabo abdullah qofna ma marbu hadlay wax ku seenena waqti kugu filan waa uga jawaabta okay ninka wadayaasha Kenya isku arursaday markay yimideen ciidamada qaranka laga soo bixiyay duuda qaranka yiri kana bilaabay hebelna waa in xilka dawladdu ka qaado gudigii qaranka ee ummada Soomaaliyeed sugeysay inay doorasho waddanka ka gaaraan hal kala dir ka bilaabo marka ugu horeysa adiga Cabdullaahi baa lagaa aniga Cabdullaahi baa lagaa Cali baa qofkan lagaa qofkan waxa la yiraahdaa marka ugu horeysaba ayagu yeeyeen mandate-kii leeyeen xagee uga jiraan heshiiskan doorashada waxaan ognahay kaydii dadka doorashada ka qayb galay loo qabanayo shacabka Soomaaliyeed xilka ka mid ah waa inay tartamaan oo xilka waddanka raali ahaa wixii kamid ah shacabka Soomaaliyeed ee aan xiral ka hayn waxba kala ma doona ayaga gabadha suuqa jaas ku jirta markay title leeyra u kaadad tartamayo tartanka inay galaan tartan lama gaar hada xagee lagu tartamaa way tartanka waa diiday in doorashada hal kala dareen leeyeen tartanku xagee lagu tartamaa waxaan rabnaa doorashadu fanaan la qabto ma xaq shar xaq xeerkan hada doorashada lagu wada xaq meel ay uga leeyeen ay ku qaranta mala doorashada waxa heshiis ka gaaray maamul goboleedada iyo dawladda federaalka haday iyagu is heystaan waa dhig karnaa wala isku heystaa waa dhig karnaa ragga ku heshiya isku heystaa waa dhig karnaa laakin iyagu hadda waad maqleysaa waxweynay waa ogolahay nimankii heshiiskii isla saxiixday waan isku qabsan karaan qodobba waa yaani isku qabsan karaan way ka bixi karaan laakin raggan waxay la mid yihiin shacabka 12 milyan ay ka mid yihiin ee aan codkana lahayn xilligan aan wax laga warsanin dalka u kaad aan qaybina doonaa ma hayaa ninka waxa si hal saacad aniga hal daqiiqo si ma way hay een nimanka marka odayaasha mandate ay yiraahdaan tala ku bixiyaan ba horta mala waa niman raba inay waddanka madaxweynayaalka noqdaan xaq baynu leeyahay hore u sheeg laakin guddi hal kala diro tusaalahan hadaan wax yar u soo qaato heshiiskii la gaaray October stakeholder waxa ka ahaa maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka id kale xisbi ah ama qolo kale ay ku jirto mid kale saaxiibkay wuxuu yiri waa la qabiley oo ay ahaayeen miya niman kale oqoon xabar hadaan saal la yeelan waa lagu kala tagayaa sagaashkooda loo naqayaa dhahay ayaga dhahay adeer
قبيل هذيل أنا وين أهاي وين أهكر إلهي بأودلي هذي هذا كل شقينا يعني هذا لقمنتنا أيها حرقة مركب مشا مرشحين مجون.